muddooyinkii u dambeeyey waxayse soo tariyay cabashooyin isbarkan kuwaasoo ka soo yeedhiyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan tuulada El Carmo oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Telefishinka caalamiga Star ayaa saaka subaxnimadii hore u qalab qaatay deegaankaasi si uu xog dheeraad ah uga helo xaaladda dad iyo duunyo ee ku nool goobtaasi. Hase ahaatee suuragal ma noqon inaanu goobtani si fudud ku gaarno, iyadoo taasi ay sababtay gadoon ay tuuladani kaga jirto guud ahaan badalka Soomaaliland iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Rafaadka wadada kadib waxaanu gaarnay goobtaasi, waxaanu si degdeg waxaanu mid u weydiinay dareenkooda iyo sidoo kale xaaladahooda. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi El Carmo waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaanu kaga cabanaynaa magaalada Abdalla la yiraahdo guddoomiyaheeda, anagoon cid aadayn ahayn iyo gobolka Saaxil, inay dayacadu halkaa ka muuqato oo aan magaalada ka cid u ogin. Waxa weeyaan haddii abaar la'aan iyo haddii burwaqo tahay midnaan la loogin war nalaga hayn, kii walba na dhaafay marka codna loogu baahdaana la doono oo gobada lagu soo daabalo la dhigo. Sidaa ayaan kaga cabanayna annagu cabashadeeda waxaan ku socodsiinaynaa gobolka Saaxil. Madax buu leeyahy, Barasaab baa jooga, Maayar Cabdishakuur baa jooga, dadka miyaan Ilaahay wada abuuran? Kaalka wax lagu siinayo iyo kaalkan lagu qadinayo ee 20 kilomitir isu jirin, ee midna la siinayo midna la dhaafayo, dee hadduu guddoomiyihii Abdal sidaa gartay oo ay dee aqoontii reer Abdal caynkaa noqotay inay qaar nii leewaan qaarna wax siiyaan, dee gobolkuna miyuu ku raacay? Gobolku wuxuu nooga qabo waay. Halkan El Carmo waxaan uga dirayaa fariinta madaxweynaha Soomaalilan, inankii ka horreeyay Saaxil buu fariinta u diray. Muuse hadduu isiri dee reer El Carmo waa wada mucaarid, war ma nihine nin cirro la yidhaha baad saysateen oo dee ninkiina ka guulaysatay waddankana adaa uu madaxweynaha. Dee bal muxuu haayay hoos noo eg baan leeyahay, hadalkaygana uu badin maaye. Dee haddii aan dowladdu aanay hoos noo eg ahayn, dee waxaa nagu waajaba malaha inaanu cararaba iska raacno. Dadweynahan faraha badan leh shaashada idinka muuqda waa dadweynihii ku noolaa deegaankan. Abaarihii waddanka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii la soo maray iyo waxaan kuuri wixii abaaro dhacay waxa laali wax taakulina ilaa hadda ma hayaan. Caruurahoodii iskuul ma hayaan, waxbarasho ma helaan, milcaamad male, waxaan kuuri biyo male, cid laali cid ilaa hadda og oo u timina ma jirto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Mandheera, war dadkani deegaankaagii iyo dadkii ku hoos imanaya miyaanay ahayn? Yaad ku hadlaynaysaa xildhibaanada ka soo baxa goobahan imka laga hadlaya El Carmo ka mid tahay, ee Dareele ka mid tahay, ee Dhagacadda ka mid yahay, ma markay sawdka naga doonayaan ayuunba inoo yaqaaniin inoo yimaadaan? Intii aan ku sugnaa deegaanka El Carmo ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa indhahaygu waxay qabanayeen guud ahaanba tuuladaasi oo aanay ka jirin baahiya aasaasiga sida iskuulo waxbarasho, goobo caafimaad iyo sidoo kale saldhigyo boolis iyo waxyaabaha la halmaala. Hase ahaatee dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafada ayaa hoos uga xariiqay iskabada in xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay adeegyada aasaasiga ah aanay ilaa hadda garan karin ama se saadaalin karin goobta ay ka tirsan yihiin ama sida rasmiga ay hoos tagaan degmahan. Waxaana yidhaahdeen toognaa tuulo yaro la yidhaaho El Carmo oo indhala oo aabala oo ehele oo aan ku jirin khariidada Soomaalilandba, waxaanu iyad iyo Dhagacadda tuulo la yidhaaho yar xagga naga xigta bariga iyo Dareeli, ma Dareeli miyay ku jirtaa kar iyo Dareeli, dee saddexdaa magaalo yaryar sanaaduuqna waa la keenaa, rag calolo waaweyna barbare joogana waa looga codeeyey. Dee maxay ma waxay isleeyihin dib loogu noqon maayo? Dib loogu noqon maayo miyay isleeyihin? Waxa weeye dadka gaaja iyo macruul iyo darxumaa dadka u dhan waa dad dhintay, waa dad macaluulay, waa dad aan buushihii loo keerayo dadkan ciidana looma keenin. Degmooyin laba talaabo noo jirana waa la dhargiyo waxba la siiyo, tuulooyin noo jooga. Marka waxaan u sheegaynaa Sheekh Abdaal iyo Mandheera iyo inta ka sheesaa Saaxil iyo xildhibaanada iyo madaxweynahaba in magaalada lagu dulmayay, annagu waxba nagama gelin. Hadaanu doono 7 talaabo ay cadad laynoo jirtaa, waxaan raaci doonaa maroodi jeex. Maroodi jeex baabaanu ku dari doonaa haddaa ka maarantee sanduuq dameraha keenin oo sanduuq dabaraha iska dhigina. Way ka sii durkasaa dadkan dad la dulmay oo la nacay oo laga tagay Soomaaliland ka tallaabsatay wey. Xoolahoodii waa la arkay, dadkeedina waa aragtay, dhahooda waxa bartaa hurantay. Hay-addii wax laga sugayay maanta baas bay ku dhaafaxatay ninkaynuma socono. Kantaro waxbayna saaran, hamsayna saaran ninka. Ma Soomaaliland ma nihin miyaa? Ma Puntland baa u nahay? Miyaanaanu dhulka u dhalan?
مدحوينهم يا حقصور سمينون روسنين على كسومالن يا وحوي تاسو عدال من نقول سمانت كوي وحك هذا اللي مالنا كيش كان لوسو قانتري والله كتايل العرمان دبي سو تاقية وعود كهلية مد كهلية عود دنبي كوي على شوالية دولة من لوسو في القلة يو على العرمو ودن بي والله ينشر مكوي دولة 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 دائية ماشي لان العرمو يلقى عدبا مع الدولة ما نمكن وحين غضو تبارك العسكر العرمو إن محل هذا يدق عدة محل هذا يدري مركا عود كل دون أي أي وضيع شواوين كيشوش كستاني مادة مركا كلامي مادة أنا كم ساق وريجان كوا كش غاية أود جان كاية هاي استي إلا بون عدنا نمساق تو عدنا نقم ساق وريكتو وحوي مكلا قبل أبو أبدا بقى نقول ده نمشي تو وحلا وح عدد مادنا أنا قوم بمحل هذا يدش بكاية تشوقون بقى أيوم بدبحية وماذا ماشي اسكوتي آدي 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 بودر حماي سنتها وحنو لين هاي دولدو وين أي أمد ماشى كل غن هوسو هيكتو أما أبدال هنغوتو أما هدال لك هدي جاي ساحل هنغوتو عيد على لي عيدنا جوار هيسا ما ترتو كوي نوي مساك وعيد هم ما انتبه النهر ماشى على شيء جسم بقى ما بعنا المغلبة دي مركا أمدو وحوي وين حقصر روق هذا وين لتحجريو هل كان واحد نقولي ما ذا اللي ما نشوى نسيته اللي ما نكاسو تلا أي رهضان مديري مدوي الآن ونوسو قرمنا ساك مركز لقب لابو وح الله لي وح نوي ما كلام ما كلام حدان ومدى ما يشوا كلهم إن آنو نهينا وحابين نقول كل فيسا أما إن نوتوبي أو تلونه أما إن نعرر عنه وحويان waxaan joognaa magaalada Carmo oo ka tirsan gobolka Saaxil laakiin imi kamaashay ka tirsan tahay aanu saacadan garan lahayn oo magaalada waxay ka tirsan tahay Saaxil magaalada dhagac adal ila iyo magaalada ilaadin dareli ya saddexda magaalo oo wixii ga gobolka Saaxil oo waxa la wax taa kuleen iyo waxa uma iyo wax midna baan ka helin gobolka Saaxil December Ali Ahmed Star TV Hargeysa.